xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan todobaadka xurriyadda Soomaaliya. Wariyeena Cabdi Aziz Riyali ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho. Ayadoo aynu ku jirno todobaadka xurriyadda ee Soomaaliya oo la xusay munaasabadaha 26 Juun 27 walaalaheen Djibouti isla markaana la joogo kowda Luuliyo oo ku aadan markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya xurmada ay qaateen ayaa haddana qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxay nala wadaagayaan dareenkooda ku aadan maalmaha xurriyadda. Sultan Cabdulqaadir Xirsi baa la yidhaahaa. Waxa weeye kowda Luuliyo anigu waxaan ka bilaabay 67-dii inaan ka qayb galo shirarka kowda Luuliyo, waa ka qayb geli jirnay, waana soo dhoweyn jirnay, waxayna ahayd wax mudan soo dhoweyn iyo qurux iyo dabaaldeg. Diyaaradaha kici jiray oo samada isku jiiri jiray maalintay kowda Luuliyo tahay 9 sano hore dowladda Soomaaliya ka horreysay kacaankii, markii dambe oo kacaankana waxaa loo xusi jiray si iska muuqata ah temporary oo aan ahayn sidii 9-kii loo xusi jiray. Waa ka duwnayd, waxa weeye hambalyaan leenahay qof kasta oo Soomaaliyuna maalinta Soomaaliya xornimada qaadatay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jirto, meel kasta ay joogaan, kowda Luuliyo waa markii ay Soomaaliya midowday oo ay isku tageen waqooyiga iyo koonfurta. Waxaan rajaynaynaa marka in ay Soomaaliya insha allahu tacaala mar labaad haddana midowdo oo ay isku tagaan oo ay ka baxaan kala qaybsanaanta. Anigu kolley ardadii waagii ma garanaysaa dowladda Soomaaliya ay jirtay ardadii baan ka mid ahaa, dabadeedna ma taqaanaa dadkii qurbaha tegey oo 19 sano ku maqnaa qurbajooga ayaan ka mid ahay. Waxaan odhanayaa Soomaaliya ha midowdo mar labaad. Soomaaliya waxay ahayd dad isu uur xaadhan, xorriyadda wada doonaya, ka geela la jooga, ka xoolaha haya, ka miyiga, ka gaadhiga wada, ka askariga, ka shaqaalaha, ka biyotooniga. Soomaaliya isku hal quluuba bay ahayd, ummad isku quluuba oo isku rajaa oo wanaagsan oo Islaama oo Soomaaliya. Qofku intuu kismaayo ka lugeeyo iyo wuxuu lug ku tegi jiray Ilaahay macadaab oo berbera. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare ayaa ayana ka hadlaya dareenkooda ku aadan maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Magacaygu Cali Cusmaan Xirsi Cali Jowhar, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa kowga Luuliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo barwaaqiyo bogaadin baan leeyahay kulligood. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan ugu hambalyeynayaa maalintaas. Waxa weeye waa maalin xusid mudan oo aad iyo aad maaragtay qiimo u leh, taasoo ah maalintii aan gumaystaha ka xorownay waddankeena koonfurta Soomaaliyeed ee ka xorowday gumaystaha, iyadoo ah in dhammaan dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu baraarujiyo ogaadeenna qiimaha ay lahayd iyo dhibkii la soo maray. Mar walba yacni ummadda loo sheega taariikhdeeda maalintaas iyo wixii loo soo maray ee gumaystaha dagaalkii la soo galay Talyaaniga Ingiriiska waddankeena laga xoreeyey. Senator Iftiin Xasan Baasto, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay kowda Luuliyo. Soomaali meel kasta ay joogto waa maalin farxad ah, waa maalin wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waa maalintii xornimada ay qaadatay. Ilaahay baa mahadda iska leh raggii soo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, qabrigoodana Allah u waasiciyo. Marka waa maalin farxadeed, waa maalin Soomaali guul ahayd, waa maalin taariikhi ahayd. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, Soomaaliyey isku tashta meel kasta aad joogtaan. Dhibaatada maanta taalla sidii looga bixi lahaa qof kasta Soomaaliya muwaadina meel kasta jooga inuu ka qayb qaato sidii dhibaatadan maanta Soomaali ku habsatay looga bixi lahaa. Dhibaan Axmed Maxamed Axmed, kana tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan hambalyo u marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Anoo uga hambalyeynaya xuska maalinta kowda Luuliyo oo aynu ku jirno galay maanta caawan loo dabaaldegay haddii lahayd meelaha berrito. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta, hambalyo waa maalinta ay Soomaaliya midowday gobollada waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray, gobollada koonfureed 7-iyo-10-sano ka hor. Maantana ay inkastoo duruufo jiraan, aan rajaynayo insha allahu sanadka soo socda haddii lahayd ma in Soomaaliya oo sideedii oo midowday oo mar dambe isku soo noqotay oo is-aamintay oo is-ogolaatay ay ciidi doonto, farxadkooda ciidi doonaan. Muqdisho waa maalmo farxad leh, waxaana isku soo aaday todobaadka xorriyadda iyo ciidda oo in badan damaashaad iyo dabaaldig laga sameynayo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdullaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.